mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kalfadhigii 11aad fadhigiisa 7aad ayaa wuxuu ku bilowday si habsami leh ayna soo xaadireen 343 mudane ajendaha fadhiguna uu ahaa ansixinta xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Professor Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir gudoominayay kulanka baarlamaanka ayaa ugu horeen mudanayaasha u jeediyay waana iyo inay iscafiyaan ayadoo wixii xaqa inaad idinku aad ku kacdaan lidinka rabo haddana inaantays ixtiraamno dhow walba aragtidiisii asigoo delgan oo walaalkiisa kalena aragtidiisa kala hormaynayo in aragtidiisa sheegataan oo si fiican aan uga hadalno gudoomiyaha baarlamaanka oo kulanka sii wada ayaa mudanayaasha ka codsaday inay cod u qaadaan in xukuumadda cod qarsoodi ah lagu ansixiyo sida uu qodobka 34aad ee xoroosaad ka dhigayo iyo in lagu ansixiyo cod gacantaag ah wuxuuna intaa kadib ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday codkaasi loo qaaday labadaasi mooshin marka waxaan rabnaa in qodobka 34aad in sanduuqa wax ku ansixino maanta aan odayntaan sanduuq wax ku ansixino iyo inaan gacantaag wax ku ansixino inaan u odayno anagoo is ogolay codkii ugu horreeyay diidmada in sanduuq lagu odaye 93 cod bay noqdeen laba gobol oo ka dad waxay u odaysay in gacantaag lagu odayo marka gacantaagi waa masax kadib natiijadii codka loogu qaadayay in kalsoonisiinta xukuumadda laga dhigo qarsoodi ama gacantaag ayuu gudoomiyaha baarlamaanku mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan intaa kadib guda galay in codka kalsoonida ah xukuumadda loogu qaado cod gacantaag gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gabagabadii kulanka wuxuu ku dhawaaqay natiijadii laga gaaray kalsoonisiinta xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taasoo codka aqlabiyadda ah ku heshay 251 mudane oo ogolaatay halka ay diideen 92 mudane baarlamaanka maanta meesha isku yimid 343 dhawaan waaye baarlamaanka maanta waxa codeeyay oo ogolaasho xukuumadda u codeeyay 251 dhawaan 92 dhawaan waxay u codeeyeen haddii xukuumadda ay keentay 251 xilkasnima lagala rabaa xukuumaddu waa ansax fadhiga baarlamaanka markii la xiray kadib ayaanu mikrofoonka Universal la dhex qaadnay mudanayaashii kulankaasi soo xaadiray waxaana codadkoodii aan ka qaadnay ay u dhacayeen sida tan soo maray waxay la habceen marka dambana tanasulaad iyo buuq keenay waa nidaam darro weeye xukuumadda cusub oo ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Farmaajo waxaan ka codsanaynaa maadaama baarlamaanka aqlabiyadiisa kalsooni u siiyay waxaan ka codsanaynaa inay nidaam la timaado farxad weyn noo ah in aan ku guulaysanay inaan ansaxino xukuumaddii ay ummadda Soomaaliyeed in badan u sacabtumahayeen محمد شيخ علي أوبو runtii maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maaragtay ansixiddaas la ansixiyay waqti dheer iyo dadaal badan kadib kulanka mudanayaasha baarlamaanku ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay uu shaki weyn ka dhex jiray mudanayaasha siday u ansixin lahaayeen xukuumaddaasi iyadoo xukuumaddaani ballan ku qaaday inay tayo yeelanayso ayna haatan dadaal ugu jirto siday wax uga qaban lahayd guud ahaan amniga dalka Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho